مسؤولين سرسرة وكسعتي جمعية قومها كده حيسا عياب وقشكو يمد ديجان كصومالية إدلك إثيوبيا مركز سوغاري حرمت الديجان كصومالية مجال جيجا وحاسد ديرالك وجسر دوية حكومة الديجان كصومالية إدلك إثيوبيا بوقشطنا واحد مدي يقول بالارنيد وسراكيل انت لك أي صوب بقدان ديجان كصومالية عيا وحكوسها تحلي ديجان كصومالية كجرتو حكومة كفكريسا عتكنت إن بتقليه يهور مركز ديجان كصومالية يولي بقى الدرس وناجع وفدي مركز هورس وح عي بقدان مشاريع ذكر الدوان كسعت حرمت deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo degmooyinka iyo santarada ku hareeraysan markii wafdigu waxa ay booqdeen isbitaalka weyn ee referalka ee ku yaala magaalada Jigjiga kaasoo ah dhisme aad u ballaaran kana kooban in ka badan 1,000 qol taasoo aad ay u soo jiidatay in mashruuc inta laga hirgeliyo magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga taasoo ay ku tilmaameen inay ka mid tahay horumarka ugu ballaaran ee ka socda geeska Afrika haddaba wafdigan oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah ayaa meelaha kale ay booqdeen waxa kamid ahaa santarada ama tuuliyaasha hoos yimaada degmada Jigjiga iyo degmooyinka ku hareeraysan halkaana waxay u korgaleen mashaariicda kala duwan ee ka socota ha noqoto xarumaha caafimaadka eelasha biyaha iyo goobaha kale ee raashinka gargaarka laga bixiyo haddaba wafdigan jimciyada qurumaha ka dhaxaysa oo ay wehelinayaan deeq bixiyaashu haddaba markii ay gaaraan tuuliyaasha kala duwan halka waxa si diiran ugu soo dhaweynay qaybaha bulshada kuwaas oo watay caleemo qoyan wafdigan ayaa markii dambe waxa ay kulan ballaaran la yeesheen madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamed Cumar iyagoo ku amaanay xukuumadda deegaanka Soomaalida inay ka go'an tahay wax qabadka bulshada isla markaana indhahooda ay ku soo arkeen hawlaha ballaaran ee ka socda xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo waliba degmooyinka iyo santarada ku hareeraysan inta kadib ayaa wasiirka ka hortagga iyo diyaar garowga masiibooyinka ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Guuleed Axmed Cali wuxuu warbaahinta kala duwan uga warramay imaatinka mas'uuliyiinta sarsare ee ka socday jimciyada qurumaha ka dhaxaysa runtii waftigaas oo wafti aad u sareeyay deegaankeena waxyaabihii u yimid waxa ka mid ahaa inuu indheeyo hawlaha ay ka wadaan hay'adaha dawliga gaar ahaan hay'adaha UN-ta sidoo kale waxay fursad u heleen inay arkaan hawlaha horumarka iyo hawlaha gargaarka la xiriira deegaanka dawladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado deegaanka waftigaas waxa hogaaminayay ambassador Justin Lero oo safiirka u fadhiya Norway qaramada midoobay Rome haddaba wafdigan intuu ku sugnaa deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxa uu booqday xeryaha qaxootiga ee ku yaala Doolow Addo halkaas oo korgaleen dadka qaxootiga ah xaaladooda guud waxa halka ay ku arkeen in ay daryeel fiican ay ku haystaan iyo waliba nabadgelyo dhawaanaya ahayd markii mas'uuliyiin ka socotay hay'adda USAID ay booqasho ku yimaadeen dalkan Itoobiya gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyagoo u korgalay mashaariicda ay hay'adda USAID ay gacanta ka geysato waxa ay soo taraya dadaalada aad ku faraha badan ee xukuumadda ka sameynayso horumarinta arrimaha bulshada waxana hawlaha ka socda deegaanka Soomaalida si wanaagsan oo dhacsan dawladda dhexe ee federaalka iyo waliba deeq bixiyaasha waxa ay ballan qaadeen inay si laba doonaan hawlaha ay ka wadaan maadaama xukuumadda ka jirta deegaanka Soomaalida ay tahay mid ay ka go'an tahay wax qabadka arrimaha bulshada adkeynta nabadgelyada iyo maamulka suuban Ahmed Kaabe TV-ga caalamiga ah Universal Jigjiga